madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay ururada siyaasadda. Kulankan oo qaban qaabadiisa ay lahayd madaxtooyada Soomaaliland ayaa xisbiyada mucaaradka oo lagu casuumay inay ka qayb galin iyagoo ganafka ku dhuftay. War saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Soomaaliland oo lagaga warbixiyay arrimihii lagaga wada hadlay kulanka dhexmaray madaxweynaha iyo madaxda ururada siyaasadda ayaa lagu sheegay in ugu horeyn madaxweynaha Soomaaliland uu ururada siyaasadda xaaladda guud ee dalka warbixin ka siiyay, waxaana madaxweynuhu uu ururada siyaasadda siiyay xog la xiriirta heshiiskii isfahanka ahaa ee taariikhiga ahaa ee dhexmaray Soomaaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu warbixin taal la mid ah ka siiyey guddoomiyaasha ururada siyaasadda ee shirka ka qayb galay. Wadahadalladii Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey ee duba bilaabmay ee ka dhacay dalka Jabuuti, dhinacooda madaxda ururada siyaasaddu waxay soo jeediyeen aragtiyahooda ku aadan heshiiska is-afgaradka ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena talooyin ku aadan heshiiska rasmiga ayay shirkaasi ka dhiibteen, kuwaas oo la isku afgartay. Sida war saxaafadeedka lagu sheegay, waxaa kaloo shirkaasi lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka ee ku soo foola dalka. Sida lagu sheegay war saxaafadeedka, madaxweynaha Soomaaliland kulankan waxaa ku wehelinayay guddoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaayn Axmed, guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee xisbiga kulmiye. Sidoo kale ururada siyaasadda ee ka qayb galay ayaa kala ahaa ururka Barwaaqo, ururka Shacabka, ururka Tala Wadaag, ururka Rajo, ururka Ogaal, ururka Horseed, ururka Kaah, ururka Hilaac. Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee dhexmara madaxweynaha Soomaaliland iyo ururada siyaasadda. Tan iyo intii u dhacay heshiiskii safgaradka ee toddobaadkii hore, Soomaaliland ay la saxaatay dalka Itoobiya. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.